sanadba sanadka ka sii dambeeya waxaa bulshada Soomaaliyeed ku sii dhexbaahaya isticmaalka noocyada kala duwan ee tubaakada, taasi oo waxyeelo u geysata bini'aadamka oo ugu dambeenna sababta geere. Tubaakadu waxa waaye nikotiin lahaa. Tubaakadaas waxay sameysaa marka haddii la jabiyo ma jabid sameyso original ahaanteeda. Laakiin mararka qaarkood marka la sheekaysato amba ay ku sheegaan dadka sigaarka rasmiga u cabo oo kala yaqaan waxay ku leeyihiin waxaanu cabnaa waaba alwaax. Noocyada tubaakada sida aadka looga isticmaalo Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ah sigaarka, shiishada, iyo tubaakada caadiga ah ee daanka la gashto ama la calaanjiyo. Xilli maanta ay ku beegan tahay maalinta tubaakada adduunka ayaa dhaqaatiirta Soomaaliyeed waxa iyagu soo saarayaan digniino ku aadan isticmaalka tubaakada oo la sheego in sanad waliba ay u geeriyoodaan ilaa 8 milyan oo qof. Isticmaalka tubaakada ayaa laga dhaxlaa cudurro kala duwan oo ku dhaca qaybaha jirka. Waa kan Professor Cusmaan Maxamuud Dufle oo ka mid ah dhaqaatiirta Soomaaliyeed oo ka hadlaya caafimaad darrida ay leedahay isticmaalka tubaakada. Muddo dheer haduu isticmaalaya khatarti waa ku badan tahay. Haddii hore u joojiyeen waxaa la yiraahdaa khatarti inay yaraataa dhici karaysa. Waxyaabaha dhibaatada weyn oo uu keeno waxaa ka mid ah daan soo qaadno waxyeelada caafimaadka sida gaarka ah wuxuu keenaa ilaa cudurro tiro badan ilaa 25 cudur ah oo ugu horreyso cudurrada ku dhaca wadnaha iyo sambabada ama hab-dhismeedka neefmareenka. Wadnaha waxaa la yiraahdaa 35% ayuu asiibaa, asoo keenaya heart attack ama wadnuhu istaaga ama asigoo maarti stroke u keena stroke oo yacni xididdii xira. Tan kale sambabkana waxaa la yiraahdaa kansarka sambabka, waxaa weeye adduunyada kansarada ku dhaco 2/3 ama 3/2 waxaa keena la yiraahdaa oo maxaayto xagga sambabka ah. 2/3 waa midkan sigaarka uu keeno sambabka ku dhaca yacni ku dhaca. Saasoo kale wuxuu keenaa neef mareenka wuxuu u keenaa yacni waxa la yiraahdo bronchitis iyo waxa la yiraahdaa sidii wax neef xigeen ah soo neefti ku xiraya qofka oo u keeno waxa la yiraahdo COPD oo ah inuu xiro dhuun neef mareenada iyo sambabkii, halkaas qofka neefta ay dhibaato weyn u keento oo la yiraahdo COPD. Qofkii muddo markuu cabo oo noqonaysa neefti inay aad u dhibto oo la yiraahdo chronic obstructive pulmonary disease. Inta haddaan uga baxo dhinacan iyo waxyaabo kale oo badan oo yacni ka sii imaan karaayo maxaayto waxaan rabaa in qeyb uu ka qaato wacyigelinta. Tan kale iyadana muhiimka waxa waaye midda yacni tubaakada la cunayo iyo sigaarkaba ama tubaakada waxay noqon karaysaa baan niri sigaarka la cabaya keliya maaha, tubaakada kaloo la isticmaalo waxaa ka mid ah tubaakada afka la geliyo oo yacni daanka la geliyo, midda la ruugo, baybka, sigaarka, waxaasoo dhan waa tubaako weyn. Halku dhiga sanadkan ee hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa ah joojinta isticmaalka tubaakada oo sigaarku ka mid yahay, maadaama ay ka mid tahay waxyaabaha fududeeya faafida coronavirus, sida mar kale uu sharaxayo Professor Dufle. Sanadkan halku dhiga sanadkan WHO waxay u asteysay joojinta cabista sigaarka iyo isticmaalka tubaakada, waana halku dhiga sanadkan oo ah kuwi tubaako. Marka waxaan rabaa inaan xoogaa yar aan ifiyo bacdama sanadkan iyo sanadka horeba uu ku soo beegmay cudurka COVID-19 waxay runtii aada uga digayaan ururka caafimaadka adduunka in yacni la joojiyo. Waxay u leeyihiin iyadoo guud ahaan wacyigelinta ay socotay hakintii yareyntii hadda waa joojintii, si yacni bulshada cudurkan halista ay asiiba maxaa layiraahdaa hab-dhismeedka neefsashada sida maxaayto sambabka iyo bronchioliska inuu khatar weyn uu ku yahay weliba dadka gaarsiinaya heerka ugu xun oo ah sibiirka ama criticalka ah oo noocan covidka ah noocyadiisa u khatarsan oo u baahan ICU-ga. Marka saas awgeed ayaa loo soo xusaya sanadkan COVID-19-ka iyo cabista sigaarka iyo isticmaalka tubaakada. Professor Cusmaan Maxamuud Dufle ayaa codkiisa ku biiriyey
joojinta isticmaalka tubaakada oo halis ku ah bani aadamka. Baaqan aan diraayo joojinta ah anigu baaqay waxaad ogaataan in dhaqaalihii iyo bulshadii dhaqaalihii ugu gaasiraya waxa ku dhacaya qofkii problem caafimaad ku dhacaya marka kharash buu bixinayaa caafimaadkii waxa ku gadanayaa markii laga tago waxa dhici karto ilmiisii iskoolkii wixii dhibaato kala kulmo iyo dugsiyadii dhaqaal aan awgeed dhaqaal aan u keenayaa bulshadii kuma dhac jir kirtaa dadina waa ureysa waa qaabkaagii iyo muuqaalkaadina waa ku ciyaaraya tan iyo markii ay meesha ka baxday dawladdii dhexe waxa Soomaaliya ay ka mid noqotay meelaha sida aan xadka lahayn looga soo dejiyo tubaakada noocyadeeda kala duwan taasi oo nambar aan xad lahayn u sameysay dadka isticmaala oo aan u kala soocneyn yar iyo weyn Zakariya Ahmed Muuse TV ka shabelle Muqdisho Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkan account ka kulahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud account kaaga iyo Mastercard kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store ka ama App Store ka Premier Wallet.